habeen wanaagsan waxaad ku soo dhawaataan warka warbaahinta galgaduud qodobada warkana waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha maamulka Hirshabeelle iyo wafdi uu hoggaaminayo oo si weyn lagu soo dhaweeyay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan nin hooyada isku dilay degmada Wajeer ama maamulka ismaamulka Wajeer ee waqooyi bari Kenya ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo bilaabay howlgallo ka dhanaa Al-Shabaab koonfurta gobolka Mudug ururka Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda Itoobiya oo ku dagaalamay deegaanka ka tirsan gobolka Bakool qodobadaasi iyo qodobo kale wiilkaygiiow hee isoo tiri isbitaalada magaalada ku yaala Soomaali Suudaaneys ko bes Allahu Akbar war meeqa tabeelan laamiyada ku arkay aba matayad rabtaa mise tabeelle tayo alayle haba u labay Soomaali Suudaaneys Soomaali Suudaaneys Hospital SSSH abe wanaagsan marka la taardo waxay ku beegan tahay waa 27 bisha shanaad ee May sanadka 2024 kuwaas oo ayaan qodobada waaweyn warka abeenatas waxa ku soo dhawaatan iyo faahfaahsanayn ku bilaawno magaalada degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan waxaa maanta laga dareemayay soo dhaweynta madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo halkaasii ku wajahnaa waxaana madaxweynaha maamulka Hirshabeelle wafdigiisu ay gaareen galabta intaas ka horsee bulshada qaybaha kala duwan ee degmada Matabaan ayaa aragtidooda ka dhiibtay ama ka hadlayba u diyaar garowga iyo sidii ugu diyaar garoobeen soo dhaweynta madaxweynaha maamulka Hirshabeelle weyn dadka reer Matabaan degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan Hirshabeelle madaxweynihii Hirshabeelle Cali Guudlaawe imaanaya soo dhaweyn badan waqti badan ayaan dal ku jirnay maalmahan maalmo farxadeed noo ahayd saddex maalmood waxaan soo dhaafnay abaabulkii iyo howlihii aan ku jirnay maantana gabagabadii aan joognaa dal yiraado madaxweynahan waxa waaye waxaan sugeynaa insha Allah rajab badan iyo maaragtay arrimo badan aan ka sugeynaa horena wax badan u qabtay waa markii labaad uu yimaado degmada Matabaan bulshada reer Matabaan oo dhan waa isku soo baxay maanta saqiir iyo kabiir oo maqalama arko waxa weeye dal guraya guraan ummada maanta isku imaad doonta degmada Matabaan wax la koobi kara maahan degmadiina waaxigeedii meel kasta waa laga yimid soo dhaweyn aan weligeed dhicinaa loo suubiyay in sha Allahu ta'ala waxaan rajaynayaa madaxweynaha asagana wuxuu ku qancay inuu arko dadkiisa shacabkiisa oo u heegan oo diyaar u ah si saaxiib guriga uga soo baxeen waaye saxaafadda iyo dadkii maaragtay iyo mas'uuliyiinta kalena aad u maasan yihiin in sha Allahu ta'ala dowlad annagu inay soo dhaweyntana si fiican u kaabi doonaa gudiga maadaama gudoomiyaha gudiga qabqaabadan aan ahay soo dhaweyntii waxa waaye meel kasta la iskaga yimid ilaa gobolka Hiiraan baladweyne ilaa Maxaas ilaa degmada Girjir ilaa degmada Qodqod meel kasta waa la iskaga yimid dadkii mas'uuliyiin badanaa yimid xildhibaanada Hirshabeelle wasiiradii marka madaxweynaha waxaan leeyahay madaxweynuhu degmada Matabaan qofna ku hadlayn qofnana hadal ku rooyay mar degmadan waa degmo burburki ka soo kabsatay waxay rabtaa dowladnimo rabtaa dowladnimada gacan ku qabo degmadan dhaqaalaheeda iyo dadnimadeeda xilligi dowladda siyaabara degmad muuqatay ahayd istiraatiijid fiican waa ku taala jaani saaysata madaxweyne tiriibka dambar waa soo noqday dowlad ilaa degmada hadda gacanta ku rigto bismillaahir rahmaanir rahiim waxaan maanta halkan degmada Matabaan ka socda soo dhaweyntii madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ilaa saddex maalmood istaanbay loogu jiray yacni degmadan hididiilo iyo oon waxay u qabtaa in yacni madaxweynahooda uu yimaado si gacmo furan leh oo caleemo qoyan ayay ku soo dhaweynayaan annaguna waan soo ayidnay waa soo ajibnay yacni soo dhaweyntaas aad ayaan ugu faraxsannahay maanta degmada Matabaan ka dhacaysa oo lagu soo dhaweynayo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo wafuudiisii golahiisii wasiirada aadan usoo dhaweynayna waxaan leenahay soo dhawaada asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu bismillaahir raxmaanir raxiim maanta waxay noo tahay maalin weyn run ahaanta haddaan nahay shacabka degmada Matabaan waxaan rabnaa inaan soo dhaweyno madaxweynihii dowladda Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen mudane madaxweyne ku soo dhawaa degmada Matabaan run ahaantii dadka ku nool degmada Matabaan aad iyo aad ayay kugu jecel yihiin dhanka kale gudoomiyaha gobolka waa haweenka gobolka Hiiraan Farxiye Cabdirashiid oo warbaahinta la hadashay ayaa madaxweynaha uga mahadcelisay socdaalkiisa uu ku soo gaarayo ama uu ku tagay Matabaan waxayna sheegtay in mashaariic kala duwan oo halkaasi ka carag jaray waxaa la qaban qaabinayay soo dhaweynta madaxweynaha waxaa jooga wasiiro xildhibaano gudoomiyaha gobolka gudoomiye ku-xigeenada saraakiisha booliiska iyo militariga nabadsigada dhammaan odayaasha dhaqanka iyo haweenka iyo waxgaradkii dhallinyarada waxaa ku faraxsanahay in uu markii labaad madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle mudane Cali Guudlaawe Xuseen uu imaado degmada Matabaan iyadoo degmada Matabaan laga daafurayo 12 mashruuc oo ay ka mid tahay xarunta degmada saldhigii suuqyada oo ganacsiga kii xoolaha
isboortiski iyo system solarki waxaa dhilay madaxweynaha waa mahadsan tahay maanta waxa way dadka reer mataban waxay saan diyaar garowgan muddo badan ay u soo dhaw ay u diyaar garowayeen waxay tahay dowlad jacaylka ay u qabaan Hirshabeel in ay tahay dalq taariikhiin dowlad goboleedka Galmudug degmada Diriska noole ee ogeyska noo xigto waxaan rajaynaynaa insha Allah in madaxweynaha si ballaaran oo mugdi miisaan la loogu soo dhaweey degmada Mataban degmada Mataban waxay ugu cutahay howlgalkii ka bilaawday galbeed bariga dowlad Hirshabeelle ee gobolka Hiiraan ayadoo taas lagu soo guulo waaweyn lagu gaaray oo laga xoreeyay cadawga dadkii dhamaay oo Hiiraan way ku idiliyeen Hiiraan Hirshabeel mudan madaxweynaha waxaa ku dhileen mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawow mashaariicdan degmada Mataban bis lagama fulinayo muqokori maxaas ilaa degmooyinka kale oo gobolka Hiiraan laga fulinaya mudan madaxweyne waxaa ku dhilay mar labaad iyo mar saddexaad guul iyo gobolnimo ku rajaynaa dad dowladnimada jecel oo u bisil haweenka hadday ka mid tahay oo u soo jabhadeeyey oo wax badan waqti badan la soo qaataa joogo aad aan kugu soo dhaweynaynaa degmada Mataban kun iyo kow jeer kusoo dhawaada wafdi intaasi kadib madaxweynaha maamulka Hirshabeelle iyo wafdi hoggaaminaya ayaa gaaray magaalada Mataban ee gobolka Hiiraan waxaana si weyn u soo dhaweeyey maamulka magaalada oo ay weheliyaan bulshada qaybaheeda kala duwan sida nagu faahfaahinayay wariyaha Qadar. Degmada Mataban ee gobolka Hiiraan waxaa galabta si weyn loogu soo dhaweeyey wafdi uu hoggaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, waxaana Mataban ku soo dhaweeyey guddoomiyaha degmada Mataban Mudane Bashiir Cabdiraxmaan Sheekeeye, wasiiro xildhibaano iyo maamulka gobolka Hiiraan, odayaasha dhaqanka, dhallinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Mataban ee gobolka Hiiraan. Soo dhaweyn kadib madaxweyne Cali Guudlaawe iyo marti sharaftii kale ee la socotay ayaa loo soo gelbiyey gudaha degmada Mataban ee gobolka Hiiraan, waxaana la filayaa in halkaasi oo maalmaha soo socda uu ka daafuro mashaariic horumarineed oo laga fuliyey degmada Mataban ee gobolka Hiiraan. Mataban oo ah magaaladii uu ka bilowday halgankii lagu xoreeyey gobolka Hiiraan waa markii labaad ee uu safar ku yimaado madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe. maalmaha soo socda ayuuna ku sugnaan doonaa madaxweynaha iyo sidoo kale wafdiga la socda. ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa howlgallo kala duwan waxa ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan ama wadaagaan xuduudaha shabeelada dhexe iyo gobolkani Galgaduud si nagu faahfaahinaysa wariyahan Ubax. faahfaahin dheeraada ayaa waxay ka soo baxayaan howlgalla ciidanka xoogga dalka ay ka sameeyeen qaybo ka mid ah xuduudka gobollada shabeelada dhexe iyo gobolkani Galgaduud oo ka kala tirsan maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug. howlgalkan oo ahaa mid qorshaysan ayaa waxaa si gaar ah u fuliyey ciidanka xoogga ee Danab, waxaana wararkii u dambeeyey ee aan helayno ay sheegayaan in howlgalladaasi lagu qabtay dagaalamayaal ka tirsan kooxda Urkaal Shabaab. saraakiisha howlgalkaasi hoggaaminaysa ayaa sheegay in ay gacanta ku dhigeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ay sheegeen inay isaga kala gudbiyeen xuduudka labada gobol. howlgalka ayaa waxaa qayb ka ah diyaaradaha dagaalka sida ay saraakiishu sheegeen, waxaana sidoo kale ciidanku ay wadooyinka deegaanadaasi ka sameeyeen howlgallo minabaaris ah. saraakiisha ciidanka Danab ee xoogga dalka ayaa intaasi ku daray in ujeedka howlgalkani uu qayb ka yahay xaqiijinta ammaanka deegaanada xuduudka ah ee ay wadaagaan labada maamul Hirshabeelle iyo Galmudug. ugu dambeyntiina Wajeer Waqooyi Bari Kenya ama ismaamulka Wajeer ee Waqooyi Bari Kenya gobolka ay Soomaalidu degtay ee Kenya ayaa waxaa ka dhacday dhacdo xanuun badan kadib markii nin halkaas ku nool uu nafta dhaafiyey hooyadii sida wararku ay sheegayaan sida nagu faahfaahinay wariyaha Cabdishakuur. warbaahinta Galgaduud ayaa heshay xogta dhacdo ugub ah oo ka dhacday magaalada Wajeer Waqooyi Bari dalka Kenya, gaar ahaan xaafadda Buula Cali Macow oo ka mid ah xaafadaha ku yaalla magaalada Wajeer. Cabdifitaax Maxamed, da'diisana lagu sheegay dhowr iyo soddon jir, ayaa hooyadiis waxa uu qoorta kaga jaray baangad sida laga soo xigtay guddoomiyaha xaafadda Buula Cali Macow magaalada Wajeer Waqooyi Bari dalka Kenya. dhanka kale, ninka dilay hooyadiis ayaa waxaa la sheegay in bilo ka hor laga soo daayay jeelka kadib markii horay uu dadyaal kala duwan oo reer Wajeer ahaa uu dhaawacyo ugu geystay, balse bulshada magaalada Wajeer ee dhacdadan goobjooga u ahaa oo iskaashaday ayaa waxa ay dhaawacyo gaarsiiyeen ninka hooyadiis halkaasi ku dilay, waxayna ku soo dhigeen gacanta iyaga oo ku wareejiyey laamaha ammaanka sida laga soo xigtay guddoomiyaha xaafadda Buula Cali Macow magaalada Wajeer Waqooyi Bari dalka Kenya. dhacdooyinka noocaani oo kale ah ayaa sanadihii ugu dambeeyey waxay ka dhaceen
deegaano kamida kuwa Soomaalida gaar ahaan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waa dhacdo ugu baah oo kamida dhacdooyinka dhif iyo naadirka ee ka dhaca Soomaalida balse magaalada Wajeer Waqooyi Bari dalka Kenya ayaan dhacdadan hore looga diwaan gelin sida laga soo xigtay dadka reer Wajeer oo arintani maanta aad uga argagaxay kanaan fariiray kadib markii ninkaasi oo hooyadiis baangad qoorta kaga jaray isla markaana gabi ahaanba uu nolosha dhaafiyay ninkan oo horey dadyaa u kala duwan ugu dhaawacay gudaha magaalada Wajeer ee dalka Kenya ayaa horey waxaa xabsiga u dhigay ciidanka booliska ee magaalada Wajeer waxaana halkaasii ku xirnaa bilaa isdaba joog ah iyada oo dhawaan laga soo daayay xabsiga balse maanta ayuu gabi ahaanba hooyadiis nafta dhaafiyay waxaana uu qoorta kaga jaray baangad sida laga soo xigtay bulshada magaalada Wajeer dadka arkay iyo qof walba oo dhigteeda ay ku dhacday dhacdadan argagax leh xogteeda ayaa dadku aad uga argagaxaan waxayna uga falceliyeen si la yaab leh maadaama aysan arrin sahlan ahayn in hooyo mid ka mid ah carruurteeda uu gabi ahaanba nafta dhaafiyo hadda ciidanka booliiska ee magaalada Wajeer Waqooyi Bari dalka Kenya ayaa waxa ay garab ka heleen bulshada magaalada Wajeer oo gabi ahaantood iska kaashaday sidii ninkaasi si xoog ah ay gacanta ugu dhigi lahaayeen si uusan u fakan waxayna gaarsiiyeen dhaawacyo kala duwan oo qaybaha jirkiisa kadibna waxay ku wareejiyeen ciidanka booliiska oo iminka gacanta ku haya ninkani maanta hooyadii isku dilay magaalada Wajeer. Gudahan baa inta ayaa kusoo gabagabeynaya warkii habeenad kula socoteen warbaahinta Galgaduud intaa warkan warkii waxay kulmi doonaa siyaasi nabadgelyo. Macaamil ka waran internet data ku hadal iyo fariin qoraal oo hal xirma isku ah. Qanciye balaas waxaad xirmada halka dollar ku heli kartaa 2.5 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadal ah iyo 20 fariin qoraaleed muddo 15 maalin ah xirmada 3 dollar waxaad ku heli kartaa 8 GB internet data ah 202 daqiiqo oo ku hadal ah iyo 67 fariin qoraaleed muddo 15 maalin ah xirmada 5 dollar waxaad ku heli kartaa 13 GB internet data ah 207 daqiiqo oo ku hadal ah iyo 87 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada 10 dollar waxaad ku heli kartaa 30 GB internet data ah 450 daqiiqo oo ku hadal ah 52 daqiiqo oo ka mid ahna aad hormood ku wici karto iyo 175 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada 20 dollar waxaad ku heli kartaa 65 GB internet data ah 504 daqiiqo oo ku hadal ah 67 daqiiqo oo ka mid ahna aad hormood ku wici karto iyo 202 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah xirmada 30 dollar waxaad ku heli kartaa 101 GB oo internet data ah 675 daqiiqo oo ku hadal ah 67 daqiiqo oo ka mid ahna aad hormood ku wici karto iyo 207 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah xirmada 10 dollar waxaad ku heli kartaa 108 GB oo internet data ah 810 daqiiqo oo ku hadal ah 135 daqiiqo oo ka mid ahna aad hormood ku wici karto iyo 337 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah waxaad ugu shuban kartaa adiga jeeb adigoo garaacaya xidig 820 xidig 68 lambarka xidig lacagta afar gees Somnet waa isgaarsiinta jiilka cusub.